kusoo dhawaada warka duurnimo calansiidaneed iyo fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saarka mobile ka furada wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo khamiis ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo mar kale ku dagaalamay balada Xaawo duuleedka balada Xaawo isla markaasina halkaasii khasaaro culus ayaa la soo sheegay si kastaba ha ahaatee kadib markii dawladda Kenya ay soo hanjabtay markii labaad ayuu halkaasii dagaal xoogan ka dhacay faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa iska hor imaad mar kale ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ku dhex maray xuduud beenaadka labada dal gaar ahaan duuleedka degmada balad Xaawo ee gobolka Gedo dagaalkan oo ahaa mid kooban ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan isaga oo markii dambe istaagay ilo dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan balse ma cadda khasaaraha rasmiga ah halkaasii ka dhashay walow ee labada dhinac wali aysan ka hadlin sidoo kale ilaa ayo hadda si dhab ah looma oga waxa sababay israsaasaynta labada ciidan ee muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ka waday xadka Soomaaliya iyo Kenya xaaladda ayaa haatan deggan welina ma jirto wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Kenya si kastaba waa markii labaad oo isku hor imaad toos ahi ku dhex maray ciidamada ay dowladda geysay gobolka Gedo iyo kuwa Kenya ee ku sugan duuleedka balad Xaawo maalmihii la soo dhaafay ayaa halkaasi waxaa socdaal ku joogay taliyaha xoogga dalka Soomaaliya General Odawa arrintani ayaa sidoo kale imaanaysa xilli dhowaan ay Kenya ku hanjabtay inay jawaab kulul ka bixin doonto haddii uu dagaal uga yimaado dhanka dhinaca Soomaaliya wayna dhacday maanta ayay dhacday si kastaba ha ahaatee xaaladdani ayaa iminka waxay taagan tahay midi gudaag oo ciidamada ayaa is horfadhiya dhinaca kale ciidamada amniga oo joojiyey dibadbax ka socday beledweyne ciidamada ammaanka magaalada beledweyne ayaa lagu soo warramayaa in saaka ay joojiyeen dibadbax ballaaran oo ka socday gudaha magaalada kaas oo ay ka dhigayeen boqolaal dadweyne ah isugu soo baxay halkaasi dibadbaxayaasha oo watay boorar ay ku muujinayeen dareenkooda ayaa waxa ay bannaanbaxa uga soo horjeedeen sida loo wajahayo dhismaha maamulka Hirshabeelle oo iminka Jowhar ka socdo wararka ayaa sheegaya in saraakiisha laamaha amniga gaar ahaan kuwa booliiska ay kala dareeriyeen dadkii shacabka ahaa ee isugu soo baxay halkaasi laba xidigle maxamed qorsheel taliyaha ciidanka booliiska magaalada beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay inuu dibadbaxaasi ahaa mid sharci darro ahi kana hortageen sida uu hadalka u dhigay taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in ka hor dibadbaxaasi aan lagu soo wargelin islamarkaasina uu khatar ku yahay amniga magaalada beledweyne sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in aysan aqbali doonin in beledweyne lagu qabto bannaanbax aysan ogeyn hay-adaha ammaanka ee degmada beledweyne si kastaba dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabeelle ayaa waxaa ka taagan isjiijiid siyaasadeed oo khilaafaad u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi taas oo caqabad ku ah qabsoomidda doorashada maamulkaasi maadaama filla Soomaaliya ay faragelin xooggan ku haysa halkaasi wixii hore lagu heshiiyey ama madaxweynihii hore Xasan Sheikh Maxamuud wuxuu beelaha halkaasi dega ku wada heshiisiiyeen ayuu iminka madaxweyne farmaajo danihiisa ka arkay uuna bedelayaa sidaa ayayna caqabad xooggan ku tahay dhismaha maamulkaasi Hirshabeelle dhinaca kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban oo la kulmay madaxweynaha Uganda ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo marwada koowaad ee dalka Marwa Seynab Cabdi Macalin oo ku sugan dalka Uganda ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni kulankaasi oo ka dhacay madaxtooyada qaranka Uganda ayaa ahaa mid soo dhaweyn ahi oo lagu soo dhaweeyey wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya kaas oo lagu wada inuu ka qayb galo munaasabadda lagu furayo shirkadda ballaaran oo soo saarta sokorta oo ay leedahay gabar Soomaaliyeed shirkaddani oo ay leedahay haweeney Soomaaliyeed oo ganacsata ballaaran ku leh dalalka bariga Afrika ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan laga furo dalka Uganda wararka qaar ayaa sheegayay in maanta la daafurayay hase ahaatee lama oga wafdiga uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo marwada koowaad ee dalka Marwa Seynab Cabdi Macalin ayaa qayb ka ahaa wufuudka kala timid caalamka oo furaya warshadda sokorta xog xasaasi ah odayaasha beesha hawiya oo ku shira magaalada Muqdisho isla markaasina digniin iyo fariimo culus u diray madaxweyne farmaajo beesha hawiya oo fariin culus u dirta madaxweyne farmaajo qabiil qabiil karaahi dulmi kara ma jiro odayaashii waxgaradka beelaha hawiya oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa xariga layihii hore ee ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee danabka shaanle Ismaaciil Cabdimaalik waxay ku macneeyeen mid qabiilaysan isla markaasina naceyb uu ka buuxo xarigiisa odayaashii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa mid ula hadlay warbaahinta sidoo kale gabagabadii kulankaasi ayaa laga soo saaray warmurtiyeed nabadoon maxamed xasan xaad oo kulanka ka hadlay ayaa xariga sargaalkaasi ku tilmaamay ku takrifal awoodeed iyo mid la siyaasadeeyey
ciidanka waxaa sharci ah in 48 saac xabsiga lagu hayo, wixii intaasi ka dambeeyana qofku hadduu dembi leeyahay waxaa loo gudbiyaa maxkamadda haddii uusan dembi lahayn. Sidaas ayuu xurnimadiisa ku hantaa intaba lama yeelin 2 bilood ayuu xaniban yahay ama xiran yahay sarkaalkaasi, taasina waa ku tagrifal awoodeed, waana arrin la siyaasadeeyey, ayuu yiri Nabadoon Xad. Nabadoonka ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beesha ay u tageen madaxweyne Farmaajo in ka badan 4 jeer iyagoo ka dalbanayay in sarkaalka xabsiga laga sii daayo, balse taasi ma aysan suuragelin haddii dowladdu ka maarantay aqoontiisii iyo kartidiisii qabiil ahaan ha lagu sii daayo. Qabiil qabiil kale dulmi karaahi ma jiro, ayuu yiri mid ka mid ahi odayaashii kulankaasi ka hadlay. Nabadoon kale ayaa yiri, waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo, saan kuugu dhisnay nooguma hambaynin, waan ku soo dhoweynay wax kastaan ku tarnay, arrinteenu maanta codsi maaha, waxaan ku leenahay si sharuud la'aan ahay Gaashaanle Ismaaciil ku sii day wuxuu Soomaali u taray waa la wada ogyahay, balse xarigiisa waxaan u aragnaa. Xasan Cali Kheyre ayaa sharci darro meesha uga saare, isna ii joogi maayo. Si kastaba ha ahaatee, odayaashani ayaa digniin u diray madaxweyne Farmaajo islamarkaasina sheegay inuu daayo qabiilka uu beegsanayo. Dhinaca kale, maxaa ka jira in beesha Xawaadle loo wado guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya si hawiye loo dhaafiyo xilka madaxweynaha? Madaxweynihii hore maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa qoraal oo ku baahiyay bartiisa Facebook gaarka ah waxa uu shaaciyey inuu xog ka helay qorshaha doorashada soo socota ee dalka lala damacsan yahay beelaha hawiye. Cusubla ayaa sheegay inuu xan ku helay in beesha uu ka dhashay ee Xawaadle la doonayo in loo sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, qorshahaasi oo haddii guulaysato meesha ka saaraysa in hawiye u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Tusaale ahaan, Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gebi ahaanba beesha hawiye uma tartamayso, halkaasina bannaanka ayuu ka qaadanayaa madaxweyne Farmaajo. Sidaa ayay damacsan yihiin filla Soomaaliya in beesha hawiye ay ka dhigaan guddoomiyaha baarlamaanka, digil iyo miriflane ay ka dhigaan ra'iisul wasaare, madaxweynahana sidaasi uu ku qaato. Madaxweyne Farmaajo waxaa meelaha la wadaa nuxnux ah inuu Xawaadle baarlamaanka soo socdo isu sharaxo oo lagu taageeri doono guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo looga gol leeyahay in hawiye laga reebo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cali Cabdulaahi Cusuble. Qoraalkiisa ayuu intaasi ku sii daray kuwa saa u fikiraya, waxaan leeyahay Xawaadle kuma shaqeeyo munaafaqad, mana dhaawici doono dhaqan siyaasadeedka ka jira Soomaaliya. Xawaadle wuxuu ka mid yahay beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed, lagumana adeegan karo. Cali Cusubli oo fariin u diray xubnaha in loo adeegsado fulinta qorshahaasi ay macquul tahay, xildhibaan doonka Xawaadle ee looga shakiyo inay sidaa ka suurta gasho, Xawaadle kursi ma soo siin doonaan. Ruwaayadaha iyo riyooyinka raqiiska ahi ha la iska ilaabo intaan lagu hungoobin, ayuu sii raaciyey. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray amniga caasimada Muqdisho, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa shir guddoomiye kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo ah mid toddobaadkiiba mar la qabta, kaasoo looga hadlayay horumarinta caasimada. Kulanka ayaa looga hadlayay arrimaha amniga, nadaafadda iyo horumarinta caasimada, iyadoo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, qaar ka mid ahay agaasimayaasha gobolka iyo xubno kaloo sarsare. Shirkani oo ahaa mid toddobaadle ahay ayaa la isku afgartay in la dardar geliyo bilicda soo celinta caasimada iyo xoojinta amniga, maadaama ay tahay halkani ishii ummadda Soomaaliyeed.